كحل دبانا أهان أين كهذا سياسة دنا روح أين عقشة يس أين أكو سميني أو أين كأني ودولة أقر وذنو يهي رزوس على حمسي وحربا إن ير إن تابته وأن هذا أنا الله ما هذلو حل دبانا ذي يجوا الرئي أيا وحي أن كهذا اللي هاي بدنا أبغى كهذا قدون كإنسان نقولين برلمان كله بس إنه أين وده شغلني حتى ما أردن كروا برلمان كي يقوليتي waxaan oran karaa waa baarlamaanka ugu macnaha badnaa shuruucaha aynu wada ansixinay waxay ahaayeen shuruuco dalka iyo dadkan wadan u ahaa ee meeynaan ansixin shuruuc dalkan hoog lagu gelinay waxaan aaminsanahay baarlamaanka 12aad inaan kaga nasiib badanahay wixii baarlamaan la soo maray oo ah dastuurka inaan dhameystirno oo doodihiisa iyo cutubadiisaba aynu isla jaan qaadi doono sunnaha siyaasadda waxa kamid ah in la kala aragti duwanaado ceebna maaha laba kursi wada fadhiyo saaxiiba haddii kale aragtiyihiin waa waxaynu soo doonnay siyaasaddu hadid la sasiiyo maaha ee waa hanasho la isku hanto hoggaamiye la dooranayo waxaan ka hadlayaa golaha maanta waxa u yaala waxa weeyaan shuruucaha la keenay ee dowladdu keentay iyo inta la curinaysa in ay waajibaadkooda gutaan sidoo kalena waxa hor yaala in dastuurka ay dhammaystiraan oo dhammaystirka dastuurka Unorial. Sidoo kale, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Google ay fidisay Puntland oo ay leedahay Google hal la soo fadhiisto oo hal la wada hadlo. Wixii la qaldayna hal la soo waa fiican tahay, laakiin Google-shaas waxaan qabaa aniga aragtideeda qofa aragti uu leeyahay oo ila tahay maalinta dastuurka la dhameeyo ay Soomaali su timaado wixii la isku geystay iyo wixii la iska tirsanayaba in lagu xaaltamo. maamul goboleedada waxaan leeyahay waxa la idinka baahan yahay maanta dalkan wuxuu u baahan yahay in shabaab laga xoreeyo dadka masaakiinta waxa u baahan yahay si xurriyad leh in ay hadba deegaamadooda ay leeyihiin inay aadaan waxaan soo jeedin lahaa in si furan oo aanay qabiil iyo kala haybsanaantaba aanay ku jirin in xukuumadda lagu garab istaago shabaabna laga xoreeyo sidoo kale waxaan soo jeedinayaa maamul goboleedada arrinta badda Itoobiya baarlamaanku wuxuu ka soo saaray qaraar sidoo kale xukuumadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hoggaaminayay waxay ka soo saaray guna qaraar maamul goboleedadu waxa u qarsoon ay isla gaabinayaan muxuu yahay wax gaar ahba oo lala gabanayaba ah mise waxaanayba u soo diyaar garoobinba in si xaqiiqo ah oo furan dalkan iyo dadka lagu hoggaami inay ka sheegaan waxa kaloo rabaa inaan ku soo gabagabeeyo dalka waxa soo maray madaxweynayaal hore ra'iisul wasaareyaal baa soo maray maalin kasta fariimo noo soo gudbiyaan inta halkan fadhida aqal sare aqal sarada la isku daro waa 392 oo mudan oo jooga waxay matalaan waa dad iyo deegaamo ka yimaadeen maanta madaxweynayaashii ka horreeyay ee soo maray dalka waxbay saxeen waxbay soo dhiseen sideeda banaanba dowladnimada iyo hoggaamiyuhu waa qori isku dhiib ee maaha adigu aniga aragtidaada igu xukun wixii maanta adiga oo wadanka haddii aad madaxweyne ku noqon lahay ama ra'iisul wasaare aad noqon lahay wixii maanta aad qaban lahayd ayaan anagu ka baarlamaan ahaan aanu qabanaynaa waxaanan anigu qabaa in aad waxyaabaha qaladaadka ah eed samaynaysaan intaad ka soo hooyataan oo nala fadhiisataan taladiinii tusaalihiina waan u baahannahay iyo waayo aragnimadiina waxaan intaas aan ku soo gabagabeynayaa halka rabaa inaan kaga tago soomaali hore ayay soo dhibaataysay iyadoo waxay kala sheeganayaan soomaalina haddii la rabo in lagu mido la mideeyo oo laysku keenana waxay rabtaa in qaab dhaqan iyo qaab siyaasi iyo qaabo kalo kala duwan oo laysugu soo hooyada isku soo harfadhiisada soomaalilan kala qaybinta lagu wadaayna iyo sidan habka loo wadaana soomaali laysugu imaana soomaali inay kala fogaato mooyaan iskuma imaanayso ha laga waantooba leeyahay in soomaali kala fogaansheeda laga shaqeeyo maanta soomaaliya halka ay maanta taagan tahay meel ay maanta ka fiicantahay taagan tahay malaha aqoonta iyo cilmigiina iyo garaadkaaga iyo waayo aragnimadaada ma ogid intaa joogaysa mana ogid inta aad noolaanayso dalka maanta kaaga baahaya maskaxdiga aqoontaad ku soo shaqaysay looma baahna hebel anigu haddaan la aragti ahayn waa la dagaalamayaa hebel aniga haddaan sa ahayn ina hebelow hebel hadduu qabiil uu iyo macno uu leeyahay ina hebelow hoggaan hadduu macno leeyahay waa ku soo maray ee dalkan iyo dadka ha loo tiro maanta maalay ka fiican tahay masiirka ummadda aad ka hadli lahaydna ma kuma samarsa fursadan
baarlamaanka waxa ay abi qaladaadkiis abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.